xisbiga mucaaradka ah ee wadan iyo xukuumadda ugu baaqay in 24 saacadood gudahooda ay ku soo celiyaan gaariga guddoomiyaha xisbiga wadani, sida warkan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Antara. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee wadani mudan ee Barkhad Jaamac Batoon oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaaladan iyo Hargeysa ayaa si adag uga hadlay gaadhigii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro oo uu sheegay in xukuumaddu si badheedh wiish ugu qaadatay, isla markaasna qaar ka mid ah ciidamadii ilaalada guddoomiyaha looga yeedhay xarumahoodii taliska. Wuxuuna xukuumadda ugu baaqay inay 24 saac gudahood ku soo celiso gaadhigii guddoomiyaha, isla markaasna ay raaligelin buuxda ka bixiso falkaas. Sidoo kale afhayeenka ayaa fariin u diray dhammaanba taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: waxaad ku warqabteen in maalinkii shalay ahaa gaadhigii guddoomiyaha xisbiga suuqa bartankiisa wiish lagaga dhex qaaday. Ciidanka ilaalada gaarka waa guddoomiyaha xisbigana qaar ka mid ah xeryahoodii dib looga yeelay. Waad ka warqabtaan mar kastaba mudnaanta inuu xisbigaygu siiyo isu haynta dalka iyo dadka, astaanta xisbigu inay tahay ilaalinta nabadgelyada, isu soo dhowaanshaha shacabka Soomaaliland iyo isku wadidooda. Guddoomiyaha talada xisbiga hayaa 13 sannadood wuxuu u shaqeynayay qaranka, wuxuu ahaa guddoomiye baarlamaan, tacab buu qaranka geliyay. Waad ka warqabtaan Cabdiraxmaan Ciiro maalintii qaraarayd ee Soomaalilan isku wiiqday inuu kursiga madaxtooyada dariiqa ka baray si aan dalkan amnigiisu khalkhal u geliyo. Waad ka warqabtaan Cabdiraxmaan Ciiro inuu damac dalkan iyo dadka uu ku hoggaamiyay inuu leeyahay ayna kana suuroobaynin wax fawdo iyo khalkhal gelinaya isku haynta ummadda Soomaaliland. Ayaan darada laakiin jirtaa waxa cad oo ay tahay xukuumadda talada dalka haysa, waxaanu Cabdiraxmaan Ciiro diyaar u ahayn inay ku dirqiya kow xukuumadda. Waxaan u sheegaynaa haddii mas-uuliyaddii amniga guddoomiyaha ayadu wakiilka ka ahayd ama ciidankii qaranka ee isugu jiray booliska iyo militariga ee amniga guddoomiyaha sugay, in maanta ka xisbi ahaan aanan ku aaminayn nabadgelyada ammaanka guddoomiyaha oo dadkii taageerayaasha u ahaa ay ilaashan doonaan xasilinta iyo xasaanada iyo xilka guddoomiyuhu hayo, iyagu mas-uuliyad ay ka yihiin inuu lagu hadlayn doonin nidaamkan xukuumadeed ee dalka maanta saliidiisa ah. Laba, waxay qadaf iyo nabar iyo boog hor la ku tahay xanaf xun ay ku abuureysaa taageerayaasha iyo sharafta iyo xisbigu uu leeyahay in hadcad guddoomiyaha gaadhigiisa sidii gawaadhida qaraxda oo kale inta wiish lagu qaado birmadka la geeyo oona sharaftiisa la dhowrin. waxaan ugu baaqaynaa nidaamkan xukuumaddan maanta talada dalka haysa 24 saacadood gudahood inay gaariga guddoomiyaha ku soo celiso, raalligelin buuxdana ay ka bixiso ficilka foosha xun ay kula kacday haybadda iyo xasaanadda guddoomiyuhu qaranka ka mudan. Saddex, waxaan ku dhiirigelinaa taageerayaasheeda, waxaa laydinka rabaa oo laydinku xanxantaynaya xuma aan qalbigiina ku jirin in laydinku abuuro, laakiin ma tihidiin idinku kuwa qaranka bartooda looga soo dhacay. Waxa guddoomiyuhu uu astaan idin ku yahay isku haynta iyo wadidda iyo sharafta shicibka Soomaaliland, wuxuu damac kaga jiraa hayaanka iyo halganka dheer uu ugu jiraa hoggaaminta dalka. Hamigiisu maanta xifiltan taagan maaha iyo xanafta ay abuureyso xukuumaddan hadda joogta ee faashilka ku ah sugidda nabadgelyada dadka. Waxay idinkaydu ku baaqaynaa inaydun qaranka qaybtiinna haysaan, inaydun astaanta nabadgelye ee guddoomiyuhu ku suntan yahay aydun ku ilaalisaan qaranka una bartiinna looga soo dhigin. Waa Maxamed Cabdi Cabdillaahi Maxamed Andar, wararka CNA, magaalada Hargeysa.